go. Xafladdu sidee loogu talagalay ayay weli u socotaa. Munaasibadani mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba han ku celiyo munaasibad waliba ujeedda ayay leedahay munaasibad kastaba loo qabtaa. Waxbayaan hadal inagu daalin, munaasibaddan waxaa loo qabtay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaana si sharaf leh inoogu marti qaatay Nawaal Xasan Cumar oo gurigeyga habeenkan caawa aynu dhammaanteen u martinahay iyada iyo gruufka kale ee la shaqaynaya. Mar labaad aan ku celiyo waxa ay noogu tala gashay alaab iyo hadiyada qaaliya oo ay u bixinayso farxadda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaanu sii sawootiyeenaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee weli xilka wareejin mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo. Sacab loo tumo, sacab waad ku mahadsantihiin. Waxaan jecelahay fanaaniin kala duwan oo goorayso kooxda xidigaha geesku ayaa halkani inoogu dabaal degi doonta, mas-uuliyiin kala duwan oo qaarada kala duwan iyo dhulal kala duwan ka yimid oo isku jira safiiro, siyaasiyiin, waa lagu dhan yahay madasha. Mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin. Waxaan jecelahay, waxaan u malaynayaa in la dhaxmooday oo dadka dhaxani hayso, waxaan jecelahay inaad iga daba tidhaahdaan erey baan odhanayaa, erey ayaan odhanayaa. Waxaan jecelahay xisbiga kulmiye marka laga yimaado talada dalka waantay, waxa madaxweynaha cusub dhammaan saddexda xisbi qaranba kii u codeeyay iyo kii ka codeeyayba madaxweynuhu yahay. Marka halku dheg bay reer kulmiye u lahaayeen waqtigii ololaha, waxay ahayd hee Muuse Biixi Cabdi xildiib ha noolaado iyo horaa la soconayaa yaa igu darsanaya erayo kale ma jirtaa. Halku dheg kaloo laygu darsanaya reer kulmiye ku caayiin ha socota hawshu. Maanta tii waa laga maydhay, saddexda xisbi qaranba waa isku dad, waa isku guul, saddexdu way guulaysteen. Munaasibadana si munaasibadaha hore ee farxadda aynu uga daba qaadanno ayaanu loo qabtay oo laynagu marti qaaday. Mas-uuliyiinta iyo khudbadaha kadib cid kasta lambar baa la siin doonaa, lambarkiisa xaggaa laga yeedhiyo wuxuu qaadan doonaa bakhtiyaan nasiib halkaa yaalla. Hadduu moobilkii ugu dambeeyey oo Air Plus aad hesho habeenka caawa, waxaad ku xasuusan doontaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici munaasibaddii loo qabtay. Intaanu hawsha diyaarinano, dadka kale stage-ka xagga dambe jooga, inamada xidhan ama maamul habmaamuuseedka quruxda badan la inoo nidaaminaya iyo hablaha kaararka xidhan ayaa ini fadhiisinaya kuraasida. Kuraasidu waxay ka leeyihiin mas-uuliyiin iyo madax iyo dhalinyar. Marka waxaa la doonayaa dadkaasi xagga ini fadhiisiyaan inaad fadhiisataan xafladana inoo qurxisaan. Hees dhextaala ayaanu ku sii sugi doonaa. Stage-ka waxay la xidhiirin doonaa
aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin farsamo yaqaanada iyo hawlwadeenada kala duwan ee hawsha inoo wada. Waxaa si toosa laynooga daawanayaa baraha bulshada ama social media-ha ayaa guud ahaan adduunka si toosa laynooga daawanayaa. Habeenkan dad badan oo adduunyada daafeega jooga ayaa si toosa iyaguna habeenkan inala ciidaya. Munaasibadeennu kolley, waxaan jecelahay inaanen xabad heesa aan ku sii furo fanaaniintii xidigaha geesku habeenkan caawaawe ku dhan yihiin, looma kala maqna. Waxaan u yeedhi doonaa fanaan cabdihani xaashi cabdilaahi oo xabad heesa si ay dhaxantu noogu doosho intaynu munaasibadeenna kale aynu u godadali doonno aan ku soo dhaweeyo. Innakana ay dhaxantu inooga duusho cabdihani xaashi cabdilaahi sacab ayaan ku soo dhaweynaynaa. Way soconaysaa hawshu, khudbado iyo mas-uuliyiin iyo hadyado kala duwan ayaa laynoo diyaariyey. Habeenkan caawaa horaan loo soconayaa dabaaldega madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaalilan, Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan. Haye Cabdihani! Jacaylkeenna ha toore
turayo rabbi tashka tul saray qof magood u turayo ala rabbi tashka tul saray inna tana mayesho adniga istaqeyo talamol baharo ali tachiraba warbati sa khilafo tawbad ba u furnate Adotanataya Qaf'abut uturayo Rabitash katul saray Kuna qaf ma'abut Ma'abut uturayo Rabitash katul saray إلا تانم يشو أدنيا استبعيو تلامو البهارو ألي تاجيان فرباتي سخلافو توبط باو فرناتي أدو تانا الدياء تانا الدياء نفطرتان وطلالا Tegan Tabina yo nafta tan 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 Kutala la Tegan Tabina yo Tahal man ka kutala kaso to chinaya Iga tiri ala o Chai ke na torin Naftartan Kutala la Ishtigan Tabinayo Naftartan tan tan Kutala la Ishtigan Tabinayo Tanmaka kutalan Kasoto chinayay Iga tiri ala Chaayke na hato Naftartan Kutala la Ishtigan Kabinayo Naftartan tan tan Kutala la Ishtigan Kabinayo Tahan man ka kutala Ka soto chinayay Iga tiri adawo Chaay ke na hattore
barashadii kalgacalka ay xiisahan qalbiga degay adigaygu xeeraye axmaynin xujaynin caashaqa bulashadii kalgacalka ay xiisahan qalbiga degay adigaygu xeeraye axmaynin xujaynin caashaqa axmaynin caashaqa kow een mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkaad xafladani ka soo qayb gasheen. Ujeeddada munaasibadani waa dabaaldega madaxweynaha cusub ee Soomaaliland iyo ku-xigeenkiisa shanta dambe ee soo socda. Heese darandooriya caweys wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa. Waxaynu marti u nahay Nawaal Xasan Cumar oo aynu gruubkeega aynu u martinahay. Waxaa kaloo jooga mas-uuliyiin kala duwan, marti sharaf kala duwan. Waxaan jecelahay inta ay gaadhayso waqtiga xafladda bilowgeega loo caymay ama taymkii loo caymay, waxaan inagu sii sugsiin doonaa maadaama aynoo martin yihiin fanaaniinta xiddigaha geeska. Lama ogola in stagekan cidi soo fuusho, waana ka cudur daaranayaa in stagekan cidi soo fuusho qofka heesaya iyo qofka hadlaya mooyaane. Waxaynu ka ciyaari doonaa halkaan joogno. Waxaanan iga dardaarana oo ku celinayaa baqtiyaan nasiib loogu talagalay farxadda madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa halkan inoo taala moobilaa ku jira, weliba noocii ugu qaalisnaa. Lambarkan dad baanu siin doonaa, lambarkay helaan qofkaasi ayuu dooran doonaa. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa mid ka mid a fanaaniinta kooxda xidigaha geeska Anshax ayaan ku soo dhaweyn doonaa. Sacabkiime sacab kiima hayo sacab inta aynoo gaadhayso Oh,
See you.
nooshia wada tagnay qayo badan kale warma nooshia wada tagnay qayo badan kale kale qayo badan kale كو كو ادي هذا يوم اتي فنانين تو هبين كان عاوا ان مرتي شرف كسي ان لو رالي غليو فنانين تراب بدن ايا هلكن جوغا او هور كعيان كوخد خديغا جيسكا فنان با فنان كو كقاليسن يحي ايان كو سو دوين دونا مناسبه دين ان وي سكون دونتا مر لواد يي مر سدخات وحان كو علينيا انمدا كار كخيران halla maqlo iyaga meel in fariisinaya inamadaasuma la xiriirasan marti sharaf ko qaabilsan soo dhawaynta iyo nidaamka xafladda si xafladaasi inoogu qurux badnaato way socon doonta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaya munaasibadan iyo ujeeddadeeda waxa inagu marti qaaday nawaal isla markaasina waxa loo qabanaya madaxweynaha cusub iyo ku xigeenkiisa 5 sano ee soo socda waxaan jecelahay waxa la bilaabi doonaa munaasibadeenii qaybta hore waxaan ugu tala galnay saanay dadku caajisin inaan si wadno waxaan jecelahay inaan u yeero heestii qaranka astaanta Soomaaliland ayaa lagu furi doonaa waxaan jecelahay in ay kooxda fanaaniintu ay stage ka imaadaan si heesta qaranka aynu ugu furano munaasibadeenani qadar ciise ee munaasibadeen way noo socon doonta heesaha kala duwan iyo dabaaldega waa inuu wadin doona mar labaad iyo mar saddexaad waad ku maatantiin ajiibkaada ajiibteen martiqaadka habeenkan caawa layni fidiyay si aad u dabaaldegtaan munaasibadan habeenka qiimaha badan leh ee loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici waxaan codsanayaa in saacabka loo tumo saacabka in loo tumo madaxweynaha cusub iyo ku xigeenkiisa waad maatantiin waxaan jecelahay dadka waxaan weydiin doonaa alxiraalooyin iyo su'aalo kala duwan ayaanu weydiin doonaa محمد عيسى هذن محمد عيسى هذن ايان كسو دوين دونا محمد عيسى الحرالوين ايو انو هيا الحرالوين عيدة كتشوابتا مركا اي مناسبتو بلابانتو ايان قدون سيدونا هدية اي قدومان محمد عيسى admaasanta nimcaan in hortaad baan idin salaamayaa marti sharaf taqiimaha badan mudanayaal iyo marwooyinba mise xagga ingiriiskeenu tagnaayo mudanayaashan imi gooreysiine haweenkan soo horreysiina waxaan dhahnaa ladies and gentlemen mise xagga carabteenu tagnaayo nisaat sayidaat sadaat baan dhahnaayo hablaha quruxda badanna gaar baan u saarnaa haweenka iyo raggana deedna saasay u kala soconaa dhammaantiin da Franciski iyo Hindigi iyo luqadii kalena nimcaan bay qaabilsanaa bakayla jooga qadar ciise dheeraa jooga kulli caawa xaflada inta socoto
rag fara badan baa maxay ahayd stage ka iman doona fanaaniintii xidigaha geeska Maryan Mursal hal xidhaalayaashaasi hadii la garto waa la garto abaalmarin baa la helay hadii la garan waayo waa la isfuranaya inanta halkaas soo istaagta ee garan weyda ee la xukuumadda inama fara badan baa diyaar ah oo xanfilaya inay furan doonaan iyaguna intaasi waa iga araar dhammaantee waxaynu halkan caawa u joognaa inaynu u dabaal degno una ducayno madaxweynaha xilka ku guuleystay waa mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici waxaan leenahay ilaahay kugu astiro xilka culus ee qaaday intaa kadib waxaa kaloo inu isagana u mahad celinaynaa madaxweynaha haatan xilka ka degaya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo dalka meel wanaagsan soo gaarsiiyey waxqabad muuqda oo la taaban karana qaranka ka hirgeliyey runtii waxaa kaloo sharaf noo ah inaynu sidoo kale u mahad celinno Marwo Nawaad Xasan Cumar oo iyadu xafladda tan ino soo qabanqaabisay inana casuuntay iyo kooxda la hawlgelaysa maxayday dhalinyarada halkan heeganka waa sidii ay idinku soo gudbin lahaayeen inta naga daawanaysa maxayday baraha Facebook-ka YouTube-ka iyo isku wada duub oo social media saaxiibka Khadar Ciise Dheere ayaan u yeedhi doonaa Khadar Ciise aniguna Maxamed Ciisaanahay Khadarna waa Khadar Ciise labadeeduba ilmo Ciisaanahay horta bakaylana halkan u joogaayo isaguna waa Maxamed Yuusuf anna Maxamed Ciisaano bakaylana Maxamed kaan wadaagnaa marka nimcaan dheegu maanan waxba wadaagine nimcaan dheeg Ibraahin ay soo dhow Khadar aad baad u mahadsantahay Maxamed Ciise aadan iyo nimcaan dheeg Ibraahin sida wanaagsan stage-kaad igu maamusteen aad baan idinka mahadcelinayaa sidoo kale inta madasha taalla amaba hadalka madasha ayaa la ugu muhiimsanay waa mahadnaq iyo inaynu dhammaanteen u ducayno bogaadino hambalyayno madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici in badan baynu waqti badan gelinay kulaydeenteedan warbaahin baanu nahay siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan baanu igu maqaalaa inaanu dhammaantayo kaga suntanayn intii ololaha iyo howluhu socdeen in badan oo idinka midii waxaad qayb weyn ka qaadateen ololihii dalka ka dhacay aynu ku soo saarnay balse uu talada ku yimid mujaahid Muuse Biixi Cabdi dhammaanteen intaynu halkan u joognaana waa munaasabad aynu ku soo dhaweynayno ku dhiirigelinayno ugu ducaynayno madaxweynaha cusub ee la doortay 13kii bishii November ee sanadka 2017ka madasha sidaa la idin sheegay waxay yeelan doontaa qaybo kala duwan oo igu horreysa qaybta fanaaniinta xidigaha geeska oo dhammaantood halkani wada iman doonaan haddii la yidhaahdo oo iyaga gaar u salaamayo sidoo kale Maryan Mursal baa iyadana madasha lagu casuumay haddii ay suurto gasho inoo iman doonta dhammaantii waan idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee madashan uga soo qayb gasheen dhammaanteen si gaar iyo si guudba ducadan in lagu jiro Allaah oge aynu u baritaarno madaxweynaha cusub ee la doortay kasoo qaybgalkiinana aad baad ugu mahadsantihiin madasha waxaa halkaasi inoo sii dhaafin doona qaybaha hadhay iyo hawshoodana inoo dhammayn doona haddii la yidhaahdo si gaar ah baan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa Nawaad Xasan Cumar oo iyadu madashani si weyn uga qayb qaadatay halkan isu keentay waxay ku suntanaan doontaa oo ay kaalin muhiima ka qaadan doontaa madaxweynaheeda ay maanta halkaasi ku maamustay iyadoo qayb hore weynna ka qaadatay intii ololaha iyo tartanku socday aad baa dhammaantii kasoo qaybgalkiina ugu mahadsantiin xafladdu waa inoo furan tahay nimcaan dheeg Ibraahim baan madasha dib ugu soo celin doonaa qaybaha hadhayna halkaasi inooga sii wada doona haddii la yidhaahdo looma kala harin habeenkan caawa si heesaa ka mid ah heesaa ugu qiimaha badan leh ayaan dhextaal ka dhigi doonaa oo furitaan ka dhigi doonaa hankaagu hee hankaagu hee kooxda xidigaha geeska ayaa ku caanamaalay ayaan ku soo dhoweynayaa stage-ka heestaasi ayaan DJ-ga ka codsanayaa hankaagu ha dhaafo ebel waa heesa ka qaada heesaha loogu dhageysiga badan leeyahay kooxda xidigaha geeska oo isku duuban ayaan stage-ka ku soo dhoweyn doonaa fadlan lama ogola cid kale oo xidigaha aan ahayn inay stage-kan istaagto si ay munaasabadeenu inoogu qurux badnaato waayo duyado dhan baa laynaga daawanayaa xaflad qurux badan ayaan doonaynaa in habeenkan caawa aan ku soo dhoweeyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sacab ha lagu soo dhoweeyo kooxda habeenkan caawa inoo shidi doona h
هاستي هنكا غوادا فريبل صعب لو سدوا قعد عيدكا صعب Hello. Hello.
Hadafu, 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 hadafu,
hankaagu hadaafo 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 hankaagu hadaafo reer hebel. kow aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar saddexaad iyo mar afaraad mas-uuliyiinta martida sharafta leh ee habeenkan caawa sida sharafta leh uuga soo qayb gashay barnaamijkeena habeenkan caawa looma kala harin. Waxaan jeclahay face labaad ayaanu bilaaban doonaa. Halkan waxaan u yeedhayaa Maxamed Ciise Aadan Alxidhaale ayaa laga weydiin doonaa dadka Alxidhaalaha. Tiraanu ku weydiin doonaa intaan xaggaas soo istaagno ayaa la weydiin doonaa Alxidhaalaha qofkii guulaysta hadiyaddaas ayuu leeyahay. Xafladdu way soconaysaa, way ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kala duwan ee waqtigooda qaaliga noo huray. Aad iyo aad Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Ciise Aadan iyo Khadar Ciise Dheere 16 qof ee stage-ka la istaajinayo tira ayay ku soo xulayaan. Halkaasaa laga weydiinayaa su'aalaha. Marka munaasibadeena nidaamka inoo ilaaliya stage-kaana inta media ha mooyaane cid kale ma soo istaagi karto. Xafladdu si qurux badan bay inoogu socotaa. Waad mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan doonaynaa inamada protokoolka waxaa ka codsanayaa dadka faraha badan lee taagan inay siiyaan maxay ahaydey wax ay ku fadhiistaan haddii loo helayo. Dee markaa hablayay inamana saa la isku ixtiraamo waaweynka iyo yaryarka sida loo kala weyn yahay. Dee dhaqanka Soomaalida ee ka mid tahay inaynu keenno weyn ixtiraamno, inaan haweenka maxayda ixtiraamno, oo haddii bas la soo fulo inaan fadhiyo inaan i taagan tahay inaan kuuga kacaayinanta. Intaas waa iga haraar. Maxamed Yuusuf Bakayle iyo Khadar Ciise Dheere waxaan ku codsanayaa in 5 hablood iyo 5 inamood horta lasoo saaro, lasoo selecti gareeyo, stage-ka la keeno, kadib markaasi su'aalaha weydiinayna. 5 iyo 5 lasoo xulo. 5 iyo 5 Bakayle iyo Nimcaan iyo Khadar. Bakaylo, 5 iyo 5 soo xulo. Hadda waxaynu sugaynaa horta dadka lasoo xulayo. Waa random maadaama aan lambar la sidanin. Dhinaca xulitaanka waxaan u xil saaray Bakayliya ku shaqalaya Nimcaan iyo Khadar. Ha soo saaraan 5 qof iyo 5 qof, 5 wiil iyo 5 hablood. Hadda haddii la garan waayo, haddii la garta abaalmarin baa taala, laakiin haddii la garan waayo dawaba sidkeed baa yaala. Way Bakayle masoo xushay? Way way soo dhaqsa balada. Horta waaye waad ku mahadsantay. Wixii dambe waxaad u deen doontaa Nimcaan iyo Bakayle. Inta dambe iyaga u daa. Yaa. Inta dadka la soo xulayo, inta dadka la soo select gareynayo, dhulkaaga dhulkaaga madax digi way dadki waa diyaar sama ala soo qabto way ala soo wado stage-ka lagu soo dhaweeyo. Halkan inamada nado qof ka soo xula, hal qof way xagga soo dhawaada stage-ka way way show nin gaaban baana soo niga stage ki gaaday ismaan lahayn basa sadu gaabante way
واي واي انت اسكو دنت هاي ان مده واحده ما يلا سوكيني كو 2 3 4 شن شت وينين صدح لو ما لو دم بوكس در بكيلو واي ما هو كوره يا حق ابلا كوره يا مسينا مده يا كوره يا يا ما مغلى يا ابلو نو حيلين نمده نمده نو حيلين ابله كعد دار ادو مال حقوده كوره انيا وي ابلا كور ميدكتي نمده حيغا مركا نمده كوره انيا وي هو ويل بي فارس يا اسو رين دونا وي سواشا كولاد اللهم صل على محمد وحنو رجينا انو غرتو هادو غرا وايا لكن اذنكا حكومه يا اذنكا لكن هادو غرتو دا والمرتا حق لا سين يا لابي تيسته مركا ما دغيسنا وحن ويدينينو سواشا لو ويديني ان دغيسنا دبا واحد شيكتا ورت مغاغا عبد الله سعيد عبد الله سعيد نين مغاوين باته انا اسلاود مغاوينتي واي واحد شيكتا واحد دوغونا دميرك كيروين هدنا انت برين ما مغلى سانرتا دواي دغيس محمد ميد اسما سانه وحويان واحد شيكتا واحد دوغونا دميرك كيروين او انا هدنا دبيرين دوغيت غرو وديكا كوهلي ديكا ماي ما تقرنين واي واي وين حكومه هنا ان ما دام وقرا وايي حكمكو حق انه يمنيا ما حينو هذا وكو حكومه هنا يا بل كل بغل دغيسن يا اكو لبا صدح افر قيبود باتين ما حال لو حكم يا قالوا ان واحد هذا انا هبيتيهو واي اذاك ما حكو حكمنا اس واي قالوا دحه ما حدرن ما حدرن ما تشاس ما ترن واي قالوا هذا وا اك وا بيتي وا هس واتشاس مركا قولدان دينعي راعدو اونبا بدينيا قولدان مركا غوشي جوغتا واي ما حينو كوكنا يا ده ايغو عدكان مغلده ابا كيلو محلين هاس واي واي ادبا ادكو كلا دورا سدخلا قول واحد هذا هاس قولنا واحد هذا تشاس قولنا بيتي مركا ادو ما دورنس انو بيتي تشرودا خطر كو هي بل اركا وحان غرس ميو يا هي لو سيدي هاتي ما غترا سيف عام مورغسان ديار بتين وي او وي وي نتي وي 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 و بيتي اي اي ادبا ادبا وحين تغنا ادنا سواشي لواد waa bulaa wal lagu socdaa imike way aan hablaa ina taa soo horeynaysa hablaa yow soo horeynaya way amalay soo socbal way way soo baxeen soo soc soo soc way aan abluu sidoo kale way iskaga cod gaabeen marka waxa rajaynayaa inaad si fiican u dhageysataan hadhow toolin su'aalaha ka wada jawaabina marka hore magacaaga amal gelin amal gelin waxaan ku weydiinayna allahumma salli ala muhammad ilaahu mudfudud ka dhig nimba gabadhu haasa wadtigi abaad asama maglasan nimba gabadhu haasa wadtigi markaas ay tir waxaad ii timaadaa marka odaygu seexdo ay caruurtu soo jeedo maxaa looga jeedaa eeg ada aamusa way maxaa looga jeedaa
marka dayuxu dhaco xidiguna soo jeedeen si wanaagsan bay u garatay amal saxa badanaa loo tumo waa hal yeebar ciyaarta hablaha halku hogaaminaya waan eegi doonaa bal marka laysku soo noqdo afka dambe nimcaan halkaa waal marinna tooga soo qabo mise nawaal baa guddoonsiinaysaa waayey inta guulaysataa stageka joogi doontaa baa la yidhi waaye allahuma salli calaa maxamed su-aashaasi waa adag table ka daan taa kalena way adag tahay waaye tu fudud baa kuu soo qabanaya cadnaan soo dhowow magacaaga oo saddexan badarta dadka ku daawanaya u sheegsa magacaygu waa cadnaan axmed cali cadnaan axmed cali su-aasha lagu weydiinaya waxa weeyaan wax aan shaqayn ilaa indhaha faraha laga geliyo ayag haddii adee ka jawaabtan waa dhibaato haye allahu yaclam way taa macnaheedu waxa weeyaan mar kale iyo maadaama uu garan waayo horta muu garanin oo wuxuu ilah baa laakiin waxaa imanaysa xukunkii maxaynu ku xukunaa sug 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 eeg waynu iskala qaybinay qolaba mar bay leedahay idinka waxaan ka bilaabaya ya waay waxaa ha ooyo bay yidhaahdeen qoladaasi waani markan xukunkooda aad buu wanaagsan yahay haye qoladani mar labaad iyo hees bay dalbadeen ha maxaa la sameeyo ha cararo ha ooyo ma ha ooyaa lagu cigsiiyey waa bal iska aamusa weli tan oo kale nin baa laga hayay masna kabayo buu yidhi weli tan oo kale intii wax la xukumayay waa tii ugu adkeed hadday labiyo laba noqoto laakiin anaa mid doonaya laakiin cadnaan waxaad ku ducaysataa qoladani labadata kuu fudud inay raacaan waay maxaa ku xukunaa waryaha cadan warbalhaye oohintoodanu raacayna way waryaadan xukunada caynkaasi naga daayay soo dhow cadnaano haye horta itoobiyaanku markuu qofku ka dhinto dad baa lasoo kiraystaa weyne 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 weydhan tahay umaasay cadnaan hablaa yaa ku xiga nasriin waay magacaaga nasriin raabi waa qolooyinkii facebook xoog uga kaabiin gareen jiray ee xisbiga kulmiye ee bal dareenkaa ka war maanta waaye su-aal fudud fudud baan ku weydiinaynaa allahuma salli calaa maxamed balaan kuu fudaydiyo sukadda waaye su-aal fudud intaa waxaan u socdaa inaan kuu fududeeyo ilaa way tisatee waxaad sheegtaa wax haddaad qosashona kula qoslaya haddaad tuurtana kala jabaya ya moobilka moobilka haddaan tuuro mu kala jabaya haddaan qoslo miila qoslaya maay waaye maad garanin maad garanin maxaad tiraahdeen hees egda hal qof codkiina si aan u maqlo egda su-aalaha isweydiinna waa dhaqan markaa dhaqanka wixii ka baxsan da yeelimayna haye waay waa hees weeye waay mise ha qosasho ha qosasho iyo hees waaye idinku maxaad tidhaahdeen ha heesto qolada xaggaas ya ha hindhistaa
وأنا ما كان معاه الحكم كعلي أنا جاه مسا وعي بالغلاظ هذا أنا غلاظ حق جوكتين هذي جيست مسؤوليتي معاكو حكمتين هاس نصرين لبق الله كم يدي واحد هذا ها هاستو قلوا يكلا اللهم صل على محمد ده حكمنا هذا هذا كان فهم وعي بيد هذين حتى عش أبلما قبي قروذين كي يقوى قيسيقي كي يقيو نفكو بمركو قومنا قرك قيد كي يقون توقو حيدو وحا أي قشي قبني مادو تايو قرانيا واو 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 وايي وايي حقا ستشوكتو مركي دنبي ومركنا وحقي رقا واحد شكتا اللهم صل على محمد رجوا امسا حق سودو انت يين بس شيغسا وادنا كل شيغسا رجوا انت يين ما دك شيغس ما انت يين مش انت قرب كل دي رجوا امسا وانت كو لابا صدح انت وين بسم الله الرحمن الرحيم مغعي هو عبد الرحمن وادنين رغاين رغيت The second stage. Mahad al Batan. Push up Tasa Lurai. Hey. Mahida then. Waruah Mahakula Kualade. Mahida then. Mahala Samahalidi. قلنا سهل سامحيت رسمة واي قلنا يا ده معقول ما هو عسكر واي بوشاب تبي يقولك أتكلم قلنا نبوشاب يترسمة ده محاري ده هرت محمد بيقول لي ميت شواب تية وحيقة دوني إن أنا هذا الكي رواية ده يرادو رفة رقاية وها رقا أنا خلاص أرسل دوني يموت ده مركا هو تقول له مش شواب تقول له كمان لو من السماء والله حكمه إيه بوشابتي على أطر يادبا كو لابا صادح واي اي وماسي هاي واي صاصعة واي مركب رمق عاقة بشرى عثمان ميقاني بشرى عثمان ميقاني واي بشرى وعنكو ويديننا رقو قشيوة محا محاتر بشرى رقو قشيوة محا رقو قشيوة حاوية سوك بالله فكري يا وقرتا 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 هيا هيا هلا عفيو هاس قرامية واي ها هاستو هلا فصحو
خلاص احنا وين عفني غرام يا قادو واي ها تشاستو ده وين موسيقى لوش ده نغنسا بالكالي سودو وقت جوا كيف عيدنا نا لما ده قف يستيج كتاعه مركا كجدبو ساس يكون تاين تليس في دي ما كتشوا بدونا سودو ولا ما هل كذا سنكو كي ماذا وعي ما ده سيسا حكم كيف دورة تاين تلو جوا حكمه قالوا إحنا قرامي ها قادو قالوا هس عادي ها قادتري قالوا إحنا ها تشاستو ما مكوش يدنا يو تشاست مسأس تقرامي قد قاس هاي ما حد قرنا سا ما تشاست وهو أسيدا هس تاتا ينوع يارتي نتي مايا سومين نورن ها تشاستو ده بس واحد تري وين دورتي إذا كلا دورتي ادي عاونا سعيدي مدي دنا دي العاونا يو هيا هيا عبي سوا دم دم نومي سوا دم دم نومي واي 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 سوا دم كيف فومي ورداتا ورداتا هيد ورداتا انت اسمو قطع لاين قد ما سنتين ده استيج كأنت تاعنا منو كعسوني نلعب قال لي لاريو وعي وعي واحد شكتا مقع صومالي ككوبان دورت ما مغلسان واي واي سو دغنا ستيج كون كسو دغنا حاجه مش استاغنا الا بيتي ستين سو يمكن صح ما ادبا واي ادبا يكون حاجه سو دافينا واحد شيغ سو مغع صومالي ككوبن لي حرف صدخ دو هره وا حيوان وح عنا صدخ دو دمبنا وا ميد لا عنا صدخ دو هره وحوي عنا صدخ دمبنا ولا عنا اني جاي سايغ وقتك وكادعي وكحوم هاي انت وحكا بدن وقتك ويري ها وكوارك تتكا ديجيك سينا تواب كاشو سعون ما يسمر كاتاسي وي وحكوكي كي هاتبا وي وحكوكي كي سيدي عادو هاي هاي صاحبيو وشاسيا وي شاس وي warqoladana laga soo qaado cod ha jaso way idinkuna qoladaas waxa la hadhay saxdo qoladana waxa la hadhay hal iska cafiyo ha way in waxad kala dooranaysaan laba qaybood way soo ma ha jasku aqlabiyadeenu raacina ila biti satan sida ambo وي وي ان قولدينا عبشا شرطا ده اينو ودغ نغلان نظامك حبلها يا هري حبلها يا هري بسم الله الرحمن الرحيم اله مدفض وي حاجه
waxaad sheegtaa geedba wuxuu leeyahay 12 laamood, laantiiba waxay leedahay 30 miraa ah. Misan ku bedelataan ku bedel iska daa. Waxaad sheegtaa waayee اللهم صل على محمد سؤالي إن كي كاوري قرن وعيه ونسكوطي سو سيفو ضد ماتاس مصلح ويان مصلح هل كوروا مصلح كتبانو والله وحل عنو ويان كورنا وبهل وعيه وعيه قراتي ويسكتك إساء وعيه وعيه ماسات إسكتشوك وعيه نكي ودن بيهي إساق واحد نكرلق إنا قو قاليسي ورتمر كورو مقا عاق مقا عاق وخالد خالد جوجا ايغلا مش عمره مو قالوا تامر عاد كسا شكرنس الميكروفون كايغو قبسني سيدا وها ويان هلكاغا حد كو نوقو او كو ادكيسنيا مساس صح كو تاي مساس صح كو تاي محاسم يا هاواد كلاد مي غيرني سيدانت غيرني كامس ها ما ها جوابتي ايش قياسك ورهي بل چانس لواد بان كسينيا عدقا عدقا چانس لواد بان كسينيا مر يقسو علبال وميش عمرو مو غلوة وهر كاقا دي وقروا هاي مو غران محاينا عطبكو حكومنا دور كي ورا حقا سيكا بلابي ما دام ارتابلا معدواري ina taas maad way waxaan moodin iyo qofkii ugu dambeeyay laakiin waa inamada qofkii ugu dambeeyay joog joog adiga ana ku caafiye iska tag maxkamaddu waa inaad ka qaar saamaxdade ana caafi su fidiyeniga way sidoo allahumma salli ala muhammad gogalaysi ma ku noqonaa mise hal xalaleysh mise way ان واحد شيكتا غاغاب غوغو مي عداو غوغو عساو علعلي هني فاكلبود هبري لوغي هوغ نيوبان احن كو ويدي بدل واحد يشيك واي غاغاب غوغو اما عداو غوغوين ها عساو علعلي هني فاكلبود هبري لوغي ama u bedela manu bedela ya balinta meeliye taara kooxad dheeraadan raaciya talooda way hada badatay markaa u bedelina deedu kuma ismaqlay idinku way اي واحد شيكتا اللهم صل على محمد واحد ديارت سيده دولو ان سو دغن واحد ديارت سيده دولو ان سو دغن غران ما سيد وايي واين تو دمبيساي يا حكمكي ودمبيي واي واي واحد تري واحد على درادو انكي ودمبيي فسحات انغنا يحكمتو marka ayadan iska fasaxayna nabadgelyo waxaan idin sheegayaa uun gaariga lambarkiisu yahay 46 wadada ayu xanibay magacyadu nawaal baa ka xasanayaa inay stage ka timaado marwanad waa nawaal umar xasan oo ah qaban qaabiyi xafladani soo qaban qaabsay saaxib badan aynu ku soo dhaweynay inta soo socoto saabaal marinaha ugu doonsiisay dadka guuleystay intee sida fiican isku furatay mooyaan kuwaan ma inuu siinaa talo dadkiis furtaa markii uu gaansamay way way ana wal soo dhawo nimcaan baan ku wareejin doonaa iyo nawal si xaflada inta kale uu sii qaban qaabiyaan iyo dee abal mar way abla kale saxan ku sii sagootina dee
وهي لبعض هبلود بقى جولايستي وأماليا هي هذا بقى جولايستي إن ماذا أرتميت جولايست ما نشرين وعيارت ملبيه مربي كده ماته وهاف كي هذا وينو هاف كده بواي هبلا وينو هاف كده بواي وهي إن أبال مرينا لوسو قادو نسيب كينا ما لو فرح كتير ما لكرني لا ما كرني بالله هدية داسي سك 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 إن واحد ويدينا يا هدية داسي عربتي رجل لو قلت سلك لها نقطة ما حد كي يلسان ما ك أما تكلا كلا دم كتاس خلا دم وين سوقها كتا هدية ده مروي هنا حاسس لا وديا شو دي جين لها هنا أشقي أسك ما حي يقول لك الدوي هاي وهي إن هديدا إنه ساق من دونا نوال بقدون سين دونتا هاي نمانه وها يهبلها سي دوران دوران إن مذهب كبين كيا أي دوران دوران هديدا هل كان جو صوب بحدا نسيب كود وهديدا قالية رنتي إن قاربنا هين مركها واحد شعلة هاي السلام عليكم دمانتي ويد السلام يا وأكون هسنتين إن أتشيبتين أو تمادين أو نقل سواق بقشين حفلتين، and مهمة ده كهلا يعني هل كانوا يمد، هل كانوا حيالة، هذه ده نوع كستي سقط شرا، كذو يا حرن، ما يبي كذو يا ده قار ورقة كشري كرا، قارنا وحي كفر حنبة كشري كرا، مركا and وحي أنت حبلها. دمركو وحي دورنا يعني بينك كلاركا هذه عدونت كلارا ذكره ودورن كرتال لكن ما يبي إنك عجوز وبحان ها سو هبلها هلو سعبيو هلو سعبيو هبلها هبلها هلو سعبيو سعب كيما مغليه هبلها ما لا لرب خيري هلو سعبيو هبلها وي قولستان هلو سعبيو سعب ان ادي هذا يد ما تنتين سيدا قروح لبضان ليات نظام كي قروح ليه جوه قروح ليه هيسو يفنانين قالي انو طنبيه هبين كاغه متجين وا لو على شرف صعب كا لو تما غاري لما 71818 حكا قادو ميشا او يالو يي غاري كلي 7976 اوفرسا 797671 آديات ولي واحد نكوك شرنا برنامج كه بين كان عوا لوجو ترك لي مدحونا عصوب الجمهورية الصومالان موسى بيحي عبدية كوعيانكي عبد الرحمن عبد الله سينعي صعب ومر لبعد أيام كوعلينا يا مناسبة قيمها يقدر انت هذا له وهبين كان عوا وها موسى بيحي عبدية عبد الرحمن عبد الله سينعي أو شنطة تنبه صوص عدا hoggaamin doona talada dalka Soomaaliland isla markaasina sii sabootiyeyno madaxweynaha qaaliga ah Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo aadiyad saab kime aadiyad baad ma tahayin barnaamijku soo socon doona dadkan stage ka soo istaajino su'aalaha la weydiinaya een codsina waa iga codsi xafladu way qurux badan tahay waxan
waa sax way codsadeen halku dhaga ay reer kulmiyo u leeyihiin maxamed ciise halku dhaga reer kulmiyo u leeyihiin ayaan jeclahay inaad ka daba tidhaahdaan muuse biixi cabdi haye aabo waad mahadsantihiin taageerayaasha reer kulmiye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maxamed ciise waayey waxaan u yeedhi doonaa 15 qof ayaa ka codsanaya in la soo xulo 8 iyo 7 mustafa iyo qadar ciise dheera iyaguna joogaa waa soo dhawaynaya iyagana stageka yimaadaan 9 iyo qadar ay yimaadaan stageka way hay madashu ilaa haata si wanaagsan bay u socotaa qaybtii labaad baynu galay sagal mustafa xasan nuur baa iyaduna goobta ku sugan waayahay nimcaan iyo bakayle maxamed yuusuf bakayle ayaa halkaa taagan waxaa ka codsanayaa inay iyagu soo xulaan dadka weliba qaybtaas baashu dhinac bay kaga rarnayde waayahay sagal mustafa haye away si wanaagsan dhammaantiin ragunba loogu talagalay bahalka away si wanaagsan dhammaantiinba dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa xafladani quruxda badan ee inoo soo qabanqaabisay walaasheedna waad wareedha baal bal keena kii codka dumarka soo saarayde waa ka badan malaynaya wahagaag waxaan filayaa inaan ismaqlayno xafladani aynu kusoo dhawaynayno madaxweyneheena cusub ee somaliland muuse biixi cabdi iyo madaxweyneenka islamarkaasina aynu kusii sabootiino madaxweyneheenii qaaliga ahaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo ee dhallinyartan quruxda badan ee rag iyo dumarka isugu jirta halkan isugu yimid caawo kaley summer time hida dhowr goobihii laga caweyn jiro dhan way soo xidhmeen nawaad bay ka shidantay baan leenay iyo gurigeeda dhallinyartuna way u baahnaayeen caweys noocan oo kale runtii khadarow halkani waxaabay inagaabay nagu soo baxaysa halkaaademaamulkakula wareegnaabaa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 a
توس بين وبلا بندونا فلا سديد قفا هالك لقى عطسانيا سؤاش فايدة ده هو حي لندونا كوعد حدقة جيسكا ويجو هالك إن لتشوك يجا كفايدة سندونا وكفايدة يسجى سؤالها هل جران وعيتك كيستيج كسوي استاجا هدي لهين افتنود دايو دمان تدل كريت شوكان ويا هبلي ما يا رجى ما يهري نمر هالك هالصوك عن تتاجي عند بعرا ورك لا راي كوحدة حيدقها جيسكا ويهال كان يكون سوغان صاحبة إذا قالقا آدي أدبان سوردوين يا سوردوين لأي هاي وكالي مروال برق قدوم ركوي كي يوك بذي هنا عدالت ماها عدالت ماها صوضة دي بكي لها قرضي هابلي وي فضلا هل كان افر قفو كليا يان كربا افر يا افر يو عطسقوها افر يا افر قفو عطسقوها فضلا انت اين الشر نقص فضلينو افر يا افر قف افر يا افر قف هل كان افر قفو كليا كربا بلو ويدي هي وي ها آه.
لان واحد كلام هالك كعصنا ينقلني لو سويت تاجان وابقتي على نصيب ما هالسؤال وسؤاله أنتي هرايين نجاه هاين وابقتي على نصيب قعدت لجيلين دونه سدد قف مرشة هي كسر جيهين كفيديس قري واحد كلام صدع قف صدع فنان برا الكل جيير دورا واحد دقيقة كيس كمذا عبد الرحمن عيديد أضي ما جي كلي أنا شيء جنور وسكع وهجاج إن خضراء عبد السينما ينشعل إن أنا وياه وياه هاي إن محمد أحمد بكال يفرح رجيسان اللي تشوفه مركا وحنو يرد دونا يفرح رجيسا هذي لهين نفتنو دايو يفرح أيضا ما ضش يسوي استاجي دونا يفرح رجيسا حاجة دم بيجود دوما تي صوت دوما بقول لك عرش مر مرسل إنتو هذا كلنا ده إنت صدق إحنا نقول مثل دونا هذي الله يرضو بختي أنا نصيبك وأنا أقول لكم أنا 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 أقول وي وين شن يتوقفون بهن هاي مركاو حن شعلة هاي إن ماذا أفر من حاجة كحل كحلني أفر من استيج ككرة بني ده لب لب ده نماذج لغو صوت تري وي هاد دواين دواين لغوتنا سوشان إن لغوتنا سرو وحن بهن هاي شن يتوقف مركا يا ليتون وايدنتاي ان وقتی آن استیپ بر حق سوادی گی نه، وان چهار قفل باور حیرانی نفرو، حق کفرو. وای حق